بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد ومحمود الراس او مركل ان كسو نقضي وحان بل اسكو يرحل سا قامي انان وحيوا فربدان ان لو داجو ان دد فربدان او وريالا جرا دد فربدان او كلهم وريالا هنا دد كورسدا جرا قار بدان او كبدي ادم توبرنا ان سيدر لو سميهو waxaanu aan had ku tilmaami lahaa qaada dhig iyo lafa jur ama synthesis iyo analysis inaan aad u baranin baa laga yaabaa ama sida daraasad cilmiyaysan loo sameeyo inaan baranin baa laga yaabaa erayada afka qalaad lagu yaado evaluation synthesis analysis application comprehension knowledge say soo haystaan si u kala duwan yihiin si u kala horeeyaan inaan macno badan u samaynin ama in arag baa dhici karta dad fara badan oo ama siyaasiyiina ama odayaal ama qoonyahan oo ay warsadaana dabinkaas in qulubka abay ku dhacan iyo ku dhoodo iskama dhowrofaan ama waxa la oran karaa iyagoon garanayn bay ka jawaabaan taas waxay gelinaysaa dadka shacab weynaha jahwareer iyo xiisad waxa iman isku dhacyo waxa iman istuhun waxa iman isnacayb dhibaato fara badan bay abuureysaa marka sida wariyaashu ay warsan lahaayeen dadka ama ay analysis u samayn lahaayeen ay qofka ugu codsan lahaayeen su-aalahooda inay qaab cilmiyaysan ku beeskareeyaan iyo sidii qofku ugu jawaabi lahaa dhacdooyinku waa wax tagay wax jooga iyo wax soo socda sida looga jawaabayana waa muwasi cilmiyaysan ama muwasi caqliyaysan labadaa mid cilmigu ku dhisan yahay cilmigu waa daraasad caqliguna waa dareen ama fikir ama aragti wey marka sidii loo kala saari lahaaba casharkan ku saabsan yahay dhowr qaybood baan ka dhigayaa haddii alla idmo qaybta u horeysa waa ereyadan bal horta kala garashadooda labada erey ee u horeysa ifafaalo iyo falanqayn maan yar qaadaa dhigayaa maanta waxaa ku ciga tala bixin talada la bixinayo qof walba tala wuu bixin karaa laakiin talada la bixinaya ama waa tala cilmiyaysan oo daraasada ku samaysan ruud salaysan ama waa tala caqliyaysan oo caqli iyo dareenku qofku qabay iyo xigmadi iyo nooca aan ku salaysan marka way kala culays badan yihiin wayna kala qaadasho badan yihiin waxaan masha dambe waqti yar dheer siin doonaa wax la yihahdo strategic plan iyo plan waxay ku kala duwan yihiin strategy af soomaaliga si fiican looguma turjumin laakiin waa qorshe un plankii waa qorshe strategicna waa wax tabaysan oo xeeladaysan waan faahfaahin doonaa haddii aad leedahay afartaa qaybood buu ka tobnaanayaa cashirku mid ka horeysa ifafaalo iyo falanqayn maa lasyar garab dhigaynaa tusaale aan qaadanaynaa marka tusaalahaas hadda wariye cabdi nin la yidhaahdo ayaa su-aashan weydiinaya laba nin oo mas-uuliyiina wuxuu leeyay ifafaala ka bixi siday arrintaas u dhacday mas-uulka la yidhahdo cali baa ku hormaraya jawaabti markaas uu leeyay ifafaala haddii aan ka bixiyo sida arrintaas u dhacday waxaan odhan lahaa sidaas ku bilaabay hadal mas-uul kale cumar la dhahaa la yaabay wuxuu leeyay ifafaala kama bixin karo siday arrintaas u dhacday laakiin waan falanqayn karaa labadaa xikmadood markaad u fiirsato waxaa weeye ninka hore wuu iska bilaabay faala haddaan ka bixiyo arrintaasay u dhacday waa wax dhacay hadda ogow kan kale wuxuu yahay faalo wax dhacay kama bixin karee waan falanqayn karaa marka labadii erey ee ifafaalo iyo falanqayn oon iska rabdhigaynaan tusaalaha gelina ifafaalo waxaa laga bixin karaa sida ay wax noqon doonaan oo waa wax aan la gaadhin oo la saadaalinayo bal hadda u fiirso laakiin falanqayn waxaa lagu samayn karaa wax lasoo dhaafay ama taagan hadda ama socda oo aan saadaalin ahayn oo la qaadaa dhigi karo lana la fagori karo labadaas waa laba kaafii kala dheeri marka su-aasha iska weydiinayaan bal waxay faala ka bixisa u dhacay ma aha ma waafaqsana cilmi iyo sharci minta kii la weydiiyaana uu iskaga boodi oo af soomaali unbuu iska adeegsan uu isdhex gelin falanqayn baa ayaa kaga haboon wixii yani la kala furfurayo say yihiin laysuna keenayo sida aragtidaas ay tahay marka tusaale yaroo khafiifa weeye waxaan ku salaynayaa macnayntaydan si dadka guud matalan haddaan ubajofo idolka aan dhigi karaa ama ay u fahmi karayaano laakiin waa casharo waaweyn oo muhiim ah oo intaasoo buug laga qoray intaasoo jaamacada lagu qaato cod kastoo teesa soo qortay ay arki karto inay maaragtay ay muhiim yihiin marka ifafaalaan sii wadaynaa ifafaalo
cilmiyeed iyo ifafaalo caqliyeed baan dhan u dhihi lahaa. Ifafaalo cilmiyeed waa saadaal ku dhisan daraasad ama daraasado cilmi baaris ah oo la taaban karo loona bedelayo tiro quantification baa loo bedelaya. Daraasadaas ifafaalada aad ka bixinayso saadaasha noocaasaas noqon doonta aad leedahay waxaad ku salayni daraasado la sameeyey oo cilmi ah oo quantified. Laakiin ifafaalo caqliyeed waa saadaal ku dhisan caqli iyadoo aan la samaynin cilmi baaris, wax subjective judgment ah oo qofku iska qiyaasayo caqligiisa unuu ku tuumayo. Wayna kala culays badan yihiin, wayna kala qaadasho badan yihiin. Marka in cilmi ku dhisan haddaan usoo noqono, waxaa lagala doodi karaa qofka noocaa saadaasha u sameeyey, sida loo sameeyey cilmi baarista, tusaale ahaan dantii laga lahaa, sambalka la qaatay, iyo sida loo qaatay iyo sida loo lafaguray natiijada oo wada cilmi ah ee aan caqli ahayn. Waa wax la caddayn karo in daraasadaasi tahay mid credible ama la qaadan karayo iyo mid aan la qaadan karin oo aan credible aan ahayn. Marka doodu nooca umayno hebel banaala tahay iyo qabilista tahay iyo hebel tuud baa tahay hebel siyaasi baa tahay imanu mayso doodu. Dad u fiirsato facebookyada iyo doodaheennuna intan oo dhan oo su-aal a laysma weydiinaya waayo markii hore daraasadii wixii ifafaalo laga bixinayay oo dhani cilmiba kuma salaysna farsaa laysku ilka beeri. Marka su-aalaan qaadan doonaa cadoo kan ku xigay balaan fiirina hadda tan caqliga ku salaysan waxay tahay, waxaa lagala doodi karaa qofka soo jeediya saadaal caqli un ku dhisanayn aan cilmi iyo cilmi baaris ku dhisanayn. Wax lagala doodi kara maba jiro, waayo saadaashiisu waxay ku salaysan tahay caqliga iyo aragtidiisa. Looma baahna in waqti lagu lumiyo, in lagu dambaabo si cilmiyaysanna looguma camalfali karo, laakiin feejignaan way ku gelin kartaa adiga oo aan isgelinin wax irdhac. Marka labadaa arrimood ku kala duwan yihiin. Marka sida su-aasha la isku weydiinayo iyo sida jawaabta loogu salaynayo ama cilmi ama caqli ayaa muhiim ah inoosoo dhexbaxaysa. Tusaale ifafaalo cilmiyeed matalan wuxuu dhahayaa ifafaalu bixinaya ninkani waa cilmi buuna ku dhisaya. Dagaalka ka bilaabmay gudaha dalka maanta wuxuu noqon doonaa mid ay ku barabaxaan 100,000 oo qof muddo 6 bilood ka yar, qiyaastii 99% arrintaasna waa saas. Waxaan ifafaaladaas ku salaynayaa 5 daraasadood oo laga soo sameeyey gudaha dalka. 1. Wareysi 6,000 oo qof laga soo qorsaday 6 degmo, baaritaan inta qof ee hubaysan iyo sababta ay hubka u qaadeen 6 degmo ayaa lasoo baaray. 3 axadi oo qoraal oo la arkay baad ku jira meesha. Waxaa ku jira qolada la yidhaahdo XYZ, qorshe sira oo kashifmay oo la helay qoraalkoodii. Waxaa kaloo jira baahida guud ee iyo cabsida ka jirta gudaha dalka iyadoo lasoo warsaday 6,000 qof oo degan 6 degmo oo tiradooda dhan tahay wadar ahaan 600,000 oo qof. Fiiri hadda, macnihii ninkani saadaashiisa wuxuuba geliyey ihtimaal ama probability 99% inay run tahay, 95% kalena ay qiyaas noqon karto maadaama saambalada u qaadanayay dadku u warsanayay ayna laga yaabay inaan aada credible ahayn ama ayna ahayn yacni ayna u taaganayn kuwii la rabay in la qaato ama su-aad ka qaatay ama waxyaaba kala duwan ay dhici karto, human error baa dhici karta. Haddana wuxuu 6 bilood gudahood bay dadkaas qaxayaan. Haddana wuxuu 100,000 baa qaxi karay. Ereya 100,000 unbaa yara aan number quman aan ahayn, waayo qudhis qiyaas buu geliyay. Okay, ka soco. Haddii lala doodayo marka qofkan oo kale, waxaa la weydiin karaa su-aalaha. Waxaa la dhihi karaa, sideed ku qaadatay 6 degmo? Imise degmo ahaa wuxuu 100 degma? 6 sideed xulatay? Ma isku aagaa? Ma isku qabiilaa? Ma isku afalaha? Waa la weydiin karaa. Waayo hadduuna 6 bakhtiyaa nasiib ku kala qaadanin, jawaabta natiijadu way jabantahay. Sideed ku xulatay 1,000 qof? 1,000 qof ee daraa su-aalaha weydiinaya sideed ku xulataa la weydiin karaa. Waxaa la weydiin karaa, sideed ku rumaysay 3 axad inay waxaad hesheen run yihiin? waxaa la weydiin karaa, sideed ku caddaysay qoraalka sirta ah inuu yahay run? waxaa la weydiin karaa, 6,000 ee qof muddo intee dhan ayaa lagu warsaday? Marka isagu number uu ku saleeyay, adana cilmi baad ku weydiinaysaa su-aalihiisa. Waxa haddii cilmigeedii keenana waa la aamini karaa, waana lagu camal fali karaa. Waa fafaaladiisu waxay ku salaysan tahay daraasad cilmiyaysan, ma aragta say u kala duwan yihiin. Okay, maxaad u qaadatay ihtimaalka 99% ah inay run tahay ifafaaladaad? Probability 95% maxaad u qaadatay?
marka nambaro ayaa loo bedelayaa wixii saambaladii lixda ahaa ee la qaatay, hal hal nambar baa kasoo bixi. Populationkii guud ee lixda boqol ee kun haabaa loo bedeli, meesha qiyaasta intaa u dhexaysa ayaa la dhahayaa, xisaab bay ku fadhiisani iyadoo kombuyuteraada lasoo saari. Ihtimaalkiisuna waa boqolkiiba sagaashan shan inay runtahay, boqolkiiba shan ay been noqon karto. Marka saasay daraasad cilmiyaysan u tahay, ifafaale cilmiyaysan ay u noqonaysa. Waayahay tusaale ifafaale caqliyeed marka la qaadanayo. Wuxuu dhahaya dagaalka ka bilaabanaya gudaha dalka maanta wuxuu noqon doonaa mid ay ku barabaxaan boqolaal kun oo qof. Waxaan ifaaladaas ku saleeyey dareenka guud ee dad badan oo aan soo arkay intaan soo dhex socday, cabsi badan oo jirtay oo aan ka arkay indhaha dadka aan soo dhex maray, wararka laysla dhex marayo ee ah in dagaal lagu hooban doono ay dhici karto. Faliir hadda muddada ay dadkaasi qeexi doonaan muuna sheegin. Ihtimaalka ama probability uu qaadanayo dadkaas inay qeexi doonaan boqolkiiba intaana muuna qiyaasin, waayo wax daraasado cilmi ah muu haysta, caqligiisa uma ku fadhiisa. Inta soo dhex socday waa muddo yar, waa maalmo, waa toban cashar, waa bil, ayuu wuxuu arkayay cabsi badan oo dadka dhex socoto. Imse qof buu arkay marka oo ma warsaday, waxma ka qoray, ma deeli dhigtay, cabsi baa jirtay buu leeyahay. Warar laysla dhex maraya buu odhanaya Facebook ga waxana. Marka qofka noocana ama sidaa u doodaya aqli muu ku fadhiisay mayna cilmi kumuna fadhiisan. Doodaheena Facebook oo fara badan ay isdhex maraya, ee lagu dagaalamaya, lagu kala dhimanayo, ee xataa cidii mas-uuliyadii cidii dowladda hayd ee ka xaaja qaadanaysa mar walbana waa dooda noocan oo kaleeta. Marka looma baahna in kuwan oo kale laga xaaja qaato. Qofkii ku camal falayana ha isrageliyo oo ha ku feejignaado. Qofkii kalena ninkaan yuuna dulminin, yuuna waxayna caqligiisa uma ku saleeyo, waa subjective judgment. Marka waa aragnimo iyo waxaasaan ku saleeyay buu ku odhan karayaa. In lala doodo ma aha, waayo daraasadaas cilmi ah oo laga tacsi qaadan karayo muusan samayn. Wax daraasado cilmi oo laga tacsi qaadan karo muuna samayn. Dareenkiisa unbuu cabiray. Qofkii aan qofkaas daraasada soo sameeyay ahayn wuxuu isgelin karaa irdho iyo